madasha isbedeldoonka koonfur galbeed ee loo yaqaana maanshiil ayaa go'aan culus e e ay e soo saartay kuna sheegtay mowqifkooda ku aadan fulinta heshiiskii afartii febraayo ee doorashada koonfur galbeed iyo tegitaankooda baydhabo war-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku caddeeyeen inaan waxba iska bedelin mowqifkooda waxayna madaxweyne xasan sheekh maxamuud ugu baaqeen inuu fuliyo heshiiskii dhiigu ku daatay ee uu isagu garwadeenka ka ahaa hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli ay tiro laba jeer ah oo ay magaalada dhuusamareeb tageen mucaaradka koonfur galbeed ay ismari waayeen iyagoo ka biya-diiday dalab uu madaxweyne xasan sheekh u sheegay inay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aadan doorashada ayna aqbalaan heshiiska golaha wadatashiga qaran oo lafta garansiinaya sannad labaad oo muddo kordhin ah sidoo kale mowqifka mucaaradka koonfur galbeed ayaa ku soo aadayay xili madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu islamaanta ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay fulinta heshiiskaas isla markaana ay doorashooyinka maamul goboleedyada dhici doonaan nofembar labada kun afryo labaatanka ugu dambeyntii waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo xuquuqda muwaadin kasta uu siinayo dastuurka federaalka iyo kan koonfur galbeed taasoo ay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah oo ay ugu horreeyaan xorriyadda isku socodka iyo midda hadalka maxamuud soo faysane shabelle t v muqdisho